warbixintan waxaynu diiradda ku saari doonaa abaaraha kala dambeeyey ee ka jiray gobolka Sanaag iyo guud ahaanba gobollada bariga Soomaaliland. Hase yeeshee abaarta ayaa sii kala daran, iyadoo dadka reer guuraaga ah ee gobolka Sanaag hadba meel uga guurayaan deegaankoodii hore kadib markii ay ka waayeen baad iyo biyo xooluhu quutaan. Taasina waxa ay u sameeyeen si ay u raadsadaan meel dhaanta halkii ay ku noolaayeen oo ay ka helayaan biyo, cunno iyo baad dadka iyo xooluhuba quutaan. Abaarta ka jirta deegaanada gobolka Sanaag sida deegaanada bariga, koonfurta, waqooyiga iyo galbeedka gobolka Sanaag waxay deegaanadaasi ku sababtay in dadka reer guuraaga ahi marka ay xero ka guuraan ay xayn xoolaha kaga guuraan, kuwaasi oo marka aad weydiisana waxa ku dhacay xoolahaasi ay ku sheegayaan in baad iyo biyalaan ay u dhinteen. Dadka laftooda ayaa halis ugu jira dariiqada gaajada wax dilaysa haddii aan tallaabo degdega badbaadintooda laga yeelan. Allaha ka badbaadiye. aad iyo aad baan awoodda iyaduna u xunta. Waxaan u sheegaynaa xoolihii inay liitaan, xooluhu hadday liitaanna dadkiina inuu liito. Waa biyo beelay abaarta raajigeed, biyo guduunyo iyo biyo dad midna ma leh. In dadku ay abaar ma'ani jirto, biyo la'aan iyo daaq la'aan, xoolihiina ay fadhiisteen ka soo aroori waayeen guryihii, lala soo gaaro biyo dhaamis iyo wixii dadka raashin loo helayo. Aad iyo aad baan ugu baaqaynaa. Biyo la'aanta ka jirta iyo ceelal yaraantii horeba u haysatay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waxay indhahaagu qabanayaan xoolo haraad dartii biyaha aad gacanta ku sidatid afka la soo raacaya iskabadaa waxa ay quutaane. Neefka ahraadka cidlada u fadhiyey kuwii ka horreeyay ay baktiyaan cidlada kula kulanay sabab biyaha maansaxada u cabaysayaga. Waa neef cidlo lagaga tegey oo aanu kula kulanay meel cidla. Aad iyo aad bay usaamtay. Xooli wayga dhammaaday. Aan xari doore baan haystay geel iyo adhigo waa lahaa dabadeed. Xoogaay bay hadhay. Xoogaagu ma xoogaa wax laga sugaayo maaha. Haa, caruurta haraad taagan yahay. Dhowr tiro abaa dadku lahaa. Reerka ugu yari laba tiro ama saddex tiro lahaa. Iminkana soddon soddon reerka ugu badani buu leeyahay. Dadku gargaar Ilaahay iyo gargaar aadaniba waa loo baahan yahay. Shan afarna waa soo dhaxnay. Hadda xoolina waa kan iyo caruurina dhul baa lagu qubay baa leeyahay. Meelo ka mid a deegaanadaasi gobolka Sanaag waxaa ka dilaacay cudurro ay ka mid yihiin shuban, kuwaasi oo ay sabab u noqdeen abaarta halista badan ee ka jirta deegaanadaasi. Waxaanu kaloo u sheegaynaa waxyaabaha saxxumada ay abaartu keento ay ka mid yihiin shubanadu iyo xanuunada kale, in aad iyo aad dadku caruuro badan u baxeen oo ilaa laba iyo saddex wiigii ugu dambeeyay u dhinteen. Leenahay aada caalamiga ah xukuumadda Soomaaliland degdeg haloola soo gaaro gargaar. Haddaba su'aashu waxa ay tahay xukuumadda Soomaaliland, ganacsatada iyo qurbajooga deegaanadaasi maxaa ay ka qabteen gacan intee leegayse ka geysteen abaarta naafaysay dadka iyo xoolaha gobolka Sanaag? Xaqiiqdu waxa ay tahay in doorkii ay lahaayeen ay ka gaabiyeen marka laga reebo raashin dowladda Turkigu ugu deeqday Soomaaliland, kaasi oo meelo ka mid a gobolka Sanaag la gaarsiiyey, halka deegaano kalena mas-uuliyiintoodu ay noo xaqiijiyeen in aanay hayn wax gargaar ah oo raashinkaasi la xidhiidha. Si kastaba ha ahaatee, rafaadka reer guuraaga iyo baadiyo biyo la'aanta xanuunadu ugu darsameen dadka ay abaaruhu naafeeyeen ee gobolka Sanaag waxa uga sii daran, iyadoo madaxda qaranka qaarkood ay ku mashquulsan yihiin soo dhoweynaha dad ay ka tiro badan yihiin inta ay abaaruhu naafeeyeen oo ay xilliga doorashada codkooda uga marti noqon doonaan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Cergaabo.